laba gabdhood oo u saaxiibay sidii ay isku caawin lahaayeen labadan gabdhood ayaa loo aqoonsaday saaxiibada ugu wanaagsan Mareykanka ayay labaduba ay ku nool yihiin waxaana lagu kala magacaabaa Jaliisa Austin iyo Jazida Yang Jaliisa Austin waa 31 jir halka Jazida Yang ay ka tahay 32 jir labaduba waxay ku dhasheen gacmo la'aan iyo lugo la'aan Jazida Yang waxay leedahay gacmo yar yar oo gumad ah halka Jaliisa Austin ay leedahay lugo ayagana gumad ah oo ay gacmo la'aan tahay Allah abuuristiisa weeye dadka sidaan ku dhasha ayaa dhif iyo naadir lagu arkaa adduunka labadan gabdhood inta aynan isbaran ka hor waxay midba midda kale mooday ayada keligeed in ay sidaan u nooshahay ruux ay saaxiib la noqoto oo ay farxadda nolosha la qaadatana ma aysan garanayn ilaa labadooda ay kulmaan kuwaas oo saaxiibo wanaagsan isla noqday labadan gabdhood ayaa inta aynan kulmin waxay ku kala noolaayeen laba magaalo oo dalka Mareykanka ka mid ah mid waxay ku nooleed Texas tan kalena Houston mid walbana waxay aaminsaneed in ay xanuunka keligeed ay ku tahay dunida aysan jirin ruux lamida kadib TV-ga Paragraph TV ayaa labadooda midba mid uga duubay documentary oo ay uga sheekeynayso sida ay u nooshahay mid walbana markay tii kale daawatay ayay go'aansatay in ay midba midda kale la kulanto waxaana markii ugu horeysay soo safartay Jazida oo ay ka soo safartay Texas markay labadooda wada kulmeen waa ay malaysan waayeen farxad ayaa mid walba ay isheen kari weyday Jazida ayaa waxay tiri waxaan la yaabi jiray gacmahayga gumadka ah laakiin markaan arkay Jaliisa oo xitaa gumad lahayn ayaa la yaabay weligay ma malayn jirin bay tiri in uu dunidan joogo ruux anigoo kala oo gacmo gumad leh laakiin Jaliisa ayaaba iga soo darano marka la eego dhanka gacmaha aad ayaa u faraxsanahay bay tiri in aan ku kulanno Jaliisa hadda waxaan ku noolnahay farxad waxaan haysanaa saaxiib waxaan haysanaa qoys Jaliisa oo 30 sano ka hor dhaqtarkeeda uu sheegay in ay noqon doonin ruux caadi u nool laakiin Jaliisa oo aan wax gacmo lahayn waxyaabo badan ayay qabsan kartaa ayada ayaa cadayata moobeelka ayay SMS ku qortaa dadka markay la kulmaan Jaliisa su'aalo badan ayay weydiiyaan oo ay ka mid tahay yaa musqusha ku geeya sidee wax u qortaa iyo wixii la mid ah labadan gabdhood ayaa ka xumaan jiray sida ay dadka ula hadli jireen inta aysan isbaran laakiin hadda ciyaalada waxay ku yiraahdaan hooyo maxaa anaga noola egtahay maxaa gacmahaagii ku dhacay su'aalahaas si wanaagsan ayay uga jawaabaan ayagoo aan isxumeynin farxad ayay isu noqdeen labadooda waxayna dhiirigeliyaan dadka curyaamiinta ah ayaga hadda waxay isku haystaan in ayna curyaan ahayn maadaama ay waxyaabo badan ay qabsan karaan waxay social media ku leeyihiin asxaab badan oo taageerta waxayna u mahadcelinayaan Paragraph TV oo documentary kala duwan ku soo bandhigay si ay u ogaadaan dadkan curyaanka la moodo muuqaalkooda laakiin qalbiga aan curyaanka ka ahayn Jaliisa sanadka soo socda waxay qorsheynaysaa in ay aroos la gasho saaxiibkeed Jonathan oo muddo 14 sano ku dhow ay wada socdeen arooskaas oo noqon doono aroos caalami ah oo ay ka soo qaybgeli doonaan dad dunida magac weyn ku leh waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan fadlan haddii aad ka heshay subscribe inoo saar channelka si aad ula socoto barnaamijyada cajiibka ay idiin soo wadno isla markaasi laga iyo sheerka naga iloobin mahad